قدومي يا مشرحين تو ترتمي دونا دور شدة قلها وكيلة الصومالي لان هذا نشام عبد الله وتلفيشن كيستار كلها اللي يجي مقالة هرجيسا يا مركي وجو الرئيسي سيادة جوجو سهر جستي متكردنتي أي مر لبعض حكومة مدحوين السيرايو السميين هدبانا دا قلها قرتي الصومالي لان يسوعارن تنكها لينو حوري أنا دروي إنه دلك خصو كردي متكردنتن يلين بحنس ياسكا أن دل هدورة بهاين قرتي دو أن دور شريفة كسوقاتي dalkan Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliland nasiib darro de xaqiiqda wada yimi oo wada dhinteen dadkii la soo xulay ee selectionka lagu soo sameeyay inama di ay dhaleen ba si randomly oo dhaxalow iskaga yimi lama soo xulin waxa ka sii nool Xaaj Cabdiyeen yar nasiib darrada weyn ee kale goluhu waxa qabsaday siyaasi xaruur iyo siyaasi buu waftuuban yahay een roolalkii shariifka ahaa ee guurtu lahaydna meel shaqooyinkoodu meesha way ka baxeen nin ayaa laga hayay raganimo dagaaday kibay kaga haray shaqadii guurtu lahayd ee shariifka ahayd wanaagsanayd shaambada ay ku rohayaan ayaa kaga hadhay la dhacayaan una imikana 19 ka ayagoo eegayaan danta dalka iyo toomada midna eegayeen ay doonayaan 19 kana inay isku sii kordhiyaan oo wax la isku haye isku ma yareeyadii bay ka dhigeeno inay toodoon isku haye iska ma hagrado inaana iska hagrana imikana ay ku beegan xilli abaara oo ay si Kurdistan aan mar walba ayagu sanad ay automatic u dambeeyaan distoor kana ina de wax la doortay lix sanad gurta la doortay 20 bay fadhiyaan ina madan qoladan baarlamaanka wax la doortay shan sanadood imika waxay marayaan aan 14 iyo intan ay ku koristeen aan intadkina aan way ka dhamaatay dulqaadkii iyo de in iska fadhigaas aan siyaad bare iyo hore inuu soo aragnay lama mahadin in meel iska fadhiya aan awaaqib xumo badan ba ka dhanaysta dimuqraadiyadina tiya dalkii nidaamkii iyo ixtiraamkina waa burburay imikana qoladayadii waan isku nimi aan talaabooyin muhiimana waan qoondaynay aan waxaanu imika dub ugu dhiganay goorteeda iyo goobteeda xilliga ay dhulaya dhoob is qabato aan militaryada caalamiga meel ay yimaadaan waan arkaynaa dalkan aynu jarkanahay Soomaaliya aan dhahdu horumar u keenayeen intaas oo ciidana jooga amni darro qarax iyo xumaan bay keenaan Liibiya inuu ognaa hadduu Liibiya Iraq Syria saddexdaas tusaaleen ugu filan inuu horumar leeyahay aan ta kale waxaan arkayay ayadoo la leeyahay waxa saxay aan madaxweynaha Soomaaliya aan waa nasiib darro Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.